bismillaahi raxmaan iraxiim macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda dallis real state walaalayaal soo dhowaada ku soo dhowaada qalbi furan kusoo dhowaada gacmo furan ku soo dhowaada adeeg hufan oo idinraaligeliya haddaba walaalayaal sidaa nooga barateenba waxaa maanta mar kale idiin soo gudbineynaa dhul iib ah ee soo dhowaada walaalayaal daawasho wacan ka faa'iideysi wacan waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha allaahu tacaalaa walaalayaal waxaa iib ah boos bannaan oo meel heer sare ah ku yaallo degaan fiican leh xaafad istraatiiji ah marka ku soo dhowaada waxaa gudo galayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran ee ka bogasho wacan walaalayaal booskan iibka ah waxa uu ku yaalaa magaalada muqdisho magaalada muqdisho waxau uga sii yaallaa xaafadda loo yaqaano oodweyne horta booska waa kana waa meeshan dhagaxa oo ku daadsan yahay oo ay geedaha ka baxeen waxaa meeshan ku shuban ama yaalla ilaa tobanka ariko oo dhagax ah oo taasoo ah arrin fursad ah walaalayaal aa ku laabto meesha uu ku yaallo waxa aydan dhaa wuxuu ku yaalla xaafadda oodweyne degmada dayniile ee magaalada muqdisho oodweyne wuxuu ugu sii yaallaa aagaarka kunyo kunyo waxaa ku yaalla isbitaal weyn oo aaggan si fiican looga garanaayo haddii aan ka hadlo dhanka laamiga inta u jiro waxaa u jiraa laamiga ilaa siddeed boos waxa uu ka naqonayaa booska sagaalaad laamiga a, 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 a okay, ka hadlayo waa laamiga oodweyne waxaa jira waddo laami ah oo ka soo baxday jidka warshadaha oo xaafadda oodweyne dhex marta laamigaas ayaa waxaa loo yaqaana laamiga oodweyne marka laamigaas ayuu wuxuu ka yahay booska sagaalaad waa xaafad camiran meesha uu ku yaalo oo u jeedaan guryaha kasoo horjeeda filooyinka ka dhisan xaafadda siday u dhisantahay ee uu camirantahay dhankaan kale a aragtaan booska dhinacyadiisa asaga dhanna waa ay dhisan tahay waa kana gadaashiisa u jeedaan dhinacaan guryo jeengada ka xiga dhankaas kguryo kale filooyin ah haddii aan ka hadlo cabirka dhulkan iibka ah ama booskan iibka ah waxa uu ku fadhiyaa labaatan lagu dhufta shan iyo toban ama finti barkuundisho dadka qaarkood siday u yaqaanaan wijiga hore waxa uu u noqonayaa toban iyo shan mitir dhirirkale waxa uu u noqonayaa labaatan miter run ahaantii waa cabir aada u weyn oo laga dhigi karo laba guri sidaa haddaba ujeedaan guryaha ku dhegan waxaa waaye labalabo nus ayay u dhisan yihiin nuski waxaa laga dhisi karaa ilaa saddex qol ilaa afar qol marka labaatan toban o shan boosaska ah waa cabirada kuwa ugu fiican maaa yl hadii aad doontane hal guri weyn ayaa ka dhisan kartaa oo familkaaga ay kugu baashaalaan oo barxado iyo baarkendulfican so harayo adi aad doontikalgoysidabqbdaaatilacag fcanko gasollabbd a laba famil kakrey karta sida guryaha hadda aa arkeyseenba ka muuqato marka soo dhawaada walaalyaal ka faaideysta fursaddan kaaliga ah haddii aan ka hadlo dhanka dokumentiga walaalayaal dhulkan dokumentigiisa waa uu saxan yahay warqadaha oo dhan waa ay u dhamaystiran yihiin asiid io sabarloog dokumentiga nuuciisanewaa dukumiintiga nuuca loo yaqaano carto taasoo macnaheed u yahay dhulkan waxaa la cabiray dowladdii maxamed siyaad bare kadib marka ma laha dukumiinti maxamed siyaad bare ah waa sida xogtan lagu soo gudbiya xaafaddaan dhana sidaas ayaa lagu gataa laakiin warqadihiisu ay u dhan yihiin nootaayada ayaa lagu geenayaa si laaga xaqiijiyo haddii aada u baahato joomiter waaa keensan kartaa si aa isaga hubiso dadka qaarkood saas ayay ku sii kalsoon yihiin geomitrka shaqadiisa waxaay adaa faafaahin ka bixiyo inuu isku hubiyo warqadda lambarka ku qoran iyo dhulka na islyihiin oo booskaas meesha uu yahay uu soo saaro markuu arko warqadda sabarlooga tilmaantauqoran shirkada dalis real state waxay mar wolba dadaal ku bixisaa ina idiinsoo gudbiso dhulka nadiifka ah dukumentiyadooda ay saxsan yihiin dhul waxaa laga kataa dukumenti marka soo dhawaada dhulkan dokumentigiisa waa carto haddii aan ugu dambeyntii ka hadlo qiimaha lagu rabo booskaan iibka ah walaalayaal booskaan iibka a waxaa lagu rabaa todobaatan iyo shan kun dollarka mareykanka ah oo isku dhammaad ah macaldalaal runtii waa qiimo macquul ah waxaana ka furan heshiis soomaalidu waxay dhahdaa beec meesho ka biloawaday kuma dhammaado marka intii macquul ah waa lagaa faragelinayaa insha allaahu tacaala walaalayaal haddii aan sidoo kale ka hadlo jidadka oo dhulkani haysto walaalayaal dhulkan iibka ah waa boos haljidlo ah waxaa hormarto waddo weyn oo cabirkeeda uu fiican ya intaasoo gaari isku baasi karto wadada cabirkeedana waa toban mitir marka booska waa haljidle wadadan hadda ujeedaan e quruxda badanle ayuu heystaa xaafaddan dhisan ayuu ku yaalaa dhankaas masaajid ayaa ka muuqda wadadana waxay ka martaa dhanka bari marka booska waxa uu noqonayaa bari ujeed oo ah jihooyinka booska in u jeesto tan loogu jecel yahay maxa yale ber-ujeedka galabtii waxa uu yeelanayaa hoos aada u fiican marka adiga iyo qoraxa isma arkaysaan guri qabow oo maasha alla hawo macaan leh ayuu naqanaya gurigii laga dhiso walaalayaal haddii aad ku qanacdaan shirkadda dalles real state waxay diyaar u tahay inay n soo tusido intai macquul ahna qiimaha la idinka faragelyo kadib haddii lagu heshiiyone waxaashirkada dalis real state diyaar u tahay tyo almidaa jecehihiindinkaga wareejiso insha allahu tacaala soo dhawaada walaalayaal aa ku masatiin kuadallis real ttetnn hufnaan iyo qancinta macaamiisha waxaa mar walba u taaganahay inaad sida ugu quruxda badan leh idinkugu adeegno oo idinkaa qabtirno dhammaan adeegyada la xiriira hantida maguurtada ah shirkada adeegyada ee qabata waxaa kamid a dhismaha guryaha sidoo kale waxaa ka mid ah arimaha dokumeentiyada iyo sharciyada inay kaalin fiican ka geysato oo warqadihiina wixii idinka dhiman ladinsoo dhamaystiro laydinla fududeeyo haddii aada dhaxalkoob samaysanaysid wakaalad hadaad haysid dhammaan wixii dukumiinta io la xiriira dhulalka sidoo kale dhulalka iibka ah ee fursadaha ah inaan idiin soo gudbinno hadii aada dhul leedahay nala soo xiriir dhulkaaga waa lagu suuq geynayaa sidaan oo kale haddii aada dhul u baahan tahay dhammaan degmooyinka gobolka banaadir iyo saddexda deegaane hoos yimaada ilaa gobolada qaarkood waa lagaaga helayaa insha allahu tacaalaa lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriir walaalayaal haddii aan si kooban idinkuu soo celiyo xogta dhulkan iibka ah walaalayaal waa boos bannaan oo cabirkiisu u yahay labaatan lagu dhifta shan iyo toban haljidlo ah bari ujeed ah oo ku daadsan yahay dhagax geeray ilaa tobanka ariko laamiga oodweyne wuxuu u jiraa booska sideed boos wuxuu noqonayaa booska sogaalaad ee laamigaas waa xaafadda oodweyne degmada dayniileh ee magaalada muqdisho dokumentigiisa waa carto qiimaha lagu rabo waa toddobaatan iyo shan kun doolarka mareykanka ah walaalayaal waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo kuxirnaanshaha aada ku xirantihiin shirkadda dullis real state waxaa si sharafleedi kaga codsaneynaa inaad kanaalka south skriibe noo saartaan جمبلال كان عفرتان إذا كم هتصن سأول صعتان وحياها عن مستقبل كسوق لينو يسلم مرك أصور إن شاء الله تعالى ومهسنتهين مرة بعد يو مرسد أحد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته